تاني وا سهرة أحمد عبد الله ولو قرن أغي هاي سهرة إليس كان ميد أه فنانين تقرن كالسومالي لان دادك سومالي يد إيفان كحيسي وحا أي كتل مامان إن أي تهي ديمان كدح إفايسا هبلاها فانك سومالي يد إسكو درسدي أنشح أي عد معاني دا waxa ay ku dhalatay deegaanka Soomaalida walaw ay ku kaantay Soomaaliland iyada oo yar ayay ku biirtay fanka isla markayba fankeedu waxa uu ka gudbay qaaradaha dunida sidaasna waxay kaga mid noqotay foolaadka fanka Soomaalida muddo dheer waxa ay ka heesaysay fagaarayaasha lagu hayo arrimaha qaranka Soomaaliland sida xuska 17ka May ee ay reer Soomaaliland u dabaal deegan maalinta ay kala soo noqdeen qaranimadooda dalka la isku oran jiray Soomaaliya shalay ayun bay ahayd markii ay ka soo dhex muuqatay fanaanada din shirki labaad ee wadani ku qabsado magaalada Hargeysa iyada oo halka ka qaaday hees ay ku amaanayso xisbiga wadani maanta ayun bay reer Soomaaliland kuwa bariisteen sahra ilays oo madashii shirka ka sheegtay in laga ceyriyay shaqadii ay u haysay ciidanka qaranka kadib markii lagu eedeeyay inay ka mid noqotay xisbigaas wadani walow sahra oo ka hadashay fagaaraha ay sheegtay inay horena ugu haystay xisbiga kulmiye oo cid wax tiraaday cid wax u dhibtana aanay arag sida warar nasoo gaaraya ay sheegayaan mid ka mid ah qurba joogta Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday inay bixinayso dhaqarashkii mushaharka ay qaadan jirtay fanaanadan reer Soomaaliland ee Sahra Ilays.